guddida joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada berbera oo habeenkii xalay ahaa kulan ku yeeshay xafiiska duqa degmada berbera ayaa waxay sheegeen inay dib u eegis ku samayn doonaan qiimaha leydhka lagu iibiyo ay dhowaan kordhisay warshadda korontada ee magaalada berbera. waxaanay sheegeen guddidan joogtada ahi inay shacabka magaalada berbera maalmaha soo socda war farxad la heli doonaan, islamarkaana iyagu ay yihiin xubno u adeegayaala shacabka berbera, islamarkaana ay kasoo horjeedaan wax kasta oo shacabka berbera dhibaya. guddidan joogtada ah oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin, guddoomiye ku-xigeenka nuur cadde, xogayaha maamulka dowladda hoose suhayb maxamed cali, xubno golaha deegaanka degmada berbera ka tirsan oo ay ka mid yihiin axmed xaaji cali caynaba iyo cabdirashiid nuur wacays ayaa halkaasi ka hadlay. maanta bishu waxay ahayd 26-kii bishii may, waxaa noo soo xirmay kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka. waxaa ajendaha ku jiray oo ka mid ahaa warbixintii layrka. runtii golahu wuxuu dood dheer ka galay sidii arrinta layrka oo arrin national ah, global ah, ma aha arrin berbera ku kooban, ma aha arrin Soomaaliland ku kooban. qaaligarowga layrka ku yimi ama tacriifada layrka kacday, qof kasta oo ka mida bulshada reer Soomaaliland ama bulshada reer berbera oo baabuur wata uu garan karayaa shidaalka inta ku kacday ama ku korodhay. waxaanu ilaa saaka ilaa iminka kulanada isdaba jooga ugu qabanaynaa xafiiska duqa inuu u fadhinaa runtii sidii aan u xallin lahayn arrinta ishuuga taagan ee electric ama lightka. arrintaasoo runtii nagu noqotay arrin muhiimadeeda iyo culayskeeda leh, islamarkaana aanu doonayno in aanu xal kama dambays ah ka gaadhno. muddo imaka kalfadhiga aanu fadhinay ee lixaad labada maalmood waxaanu ka doodaynay arrimaha taagan ee ishuuga layrka. horena waanu la kulannay warshadda guddiyaal badan oo guddi hoosaadka ka mida baanu u diray meel wacan bay horta arrintu maraysaa. sidaa xildhibaanadu sheegeenna caalamku wuxuu inala qabo weeyaan ee waxaynu inagu gaar inoo ugu dhacaya ama berber ahaan ama soomaaliyaan ahaan ma aha. arrimaha taagan ee ay ugu horeyso sicir bararka iyo kororka maceeshada iyo laydhka oo daruuri ah marka la eego berbera, oo aynu ku jirno xilligii xagaaga ama kulaylaha, waa waxaynu la qabno. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii kheyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan adduunkao dhan baa isbeddel xagga maceeshada ay waxa weeyaan uu ka dhacay. waa wax Ilaahay laga magan galo in waxay dadku ku nool yihiin inuu qaali garoobo. diinteennana waxay inaamartay inaynu Ilaahay ka magan galno. allahuma inii acuudu bika min alghala ayaa rasuulku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. kuleylkaas wuu jiraa, wuxuu saameyn baaxadle ku yeeshay shirkadii laydhka ayuu ku yeeshay. oo runtii laydhka inoo jebisay, meel fogna ka keentay, meel lagu diirsaday oo ka sheeganayd dhammaan geyga Soomaalilandna aynu ka isticmaali jirnay. bismillaahi raxmaani raxiim abiina seen calaa umur dunyaa wadiin ilaahay baa mahadli subxaana wa tacaala. waxaan doonayaa un inaan laba saddex qodob kan ka iftiimiyo. qodobka koowaad, kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ma jiro hal xildhibaan oo diiday in laga howlgalo qiimo dhimista ama si bulshada qiimaha looga yareyn lahaa dadka reer berbera oo runtii ay keentay duruufi. waxaan cadeynayaa in goluhu isla qaatay sidii dadkan looga hawgeli lahaa qiimo macquulana loo gaarsiin lahaa qiimaha maadaama duruuf keentay haddii halkiisi hore lagu haynayn. taa waan cadeynayaa, bulshadan u cadeynayaa. fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, waxa weeyaan si waxa qiimuhu qiimahan kacay lama garanayo goortu istaagayo inuu hoosu noqon doono iyo inuu sarowa si kici doono. marka sida dee dadka caadiga u fakaraan waa in loo xaqiijiyaa, qorshe loo sameeyaa, dabeedna go-aan laga qaataa. laakiin amar inta la bixiyo la odhanayo intaasan saa yeelina ma jirto. marka taa waxaan doonayna aftiimiyo. qodobka labaadna waxa weeyaan qiimaha in sare loo qaadaa baada kambaniga leerka magaalada u shidaa waxa haddana ugu jirtaa mar walba qiimaha jaban oo ma jirto qiimaha qaaliga. waxay ka keeneen 0.9 waxayna geeyeen 0.3
laba jeer bay durufta dhacday mar hore waa dhacday 16kii dib bay ugu noqonay 0.5 haddana dib baa loogu celiyay 0.3 iyagay nooga lixa jeclo badan aad baan runta ugu ammaanaynaa waayo waa dad istraatiijiyad leh maaha dad maanta macashtoona maanta lacag rusadan doonaya maaha waa dad istraatiijiyad leh qorshe fog leh rajayn iyo mustaqbal maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berber hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.